dadweynaha kala duwan ee magaalada berbera ayaa saaka ay aruuryadii hore u soo jarmaaday tukashada salaada ciidda ee ciid al adxa, waxaana dadweynahaasi oo aada u labisan kuna labisan dharka aada u qurux badan oo ay ku tala galeen munaasibadaha ciidda, waxa ay ku tukadeen garoonada kala duwan ee loo diyaariyey salaadaha ciidda ee magaalada berbera. Dadweynihii ugu tirada badnaa oo isugu yimid garoonka bursada ee magaalada berbera ayaa waxay halkaasi waxaana garoonkaasi kala hadlay dadweynaha guddoomiyaha gobolka saaxil iyo qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka, waxaanay dhammaanba dadka ku codsadeen in laysa saamaxo ciidda barakaysan ee ciid al adxa, waxaana sheegeen iyagu guud ahaanba dadka iska cafiyeen wakhtigan ciidda lagu sugan yahay. Sadalhaynayaa bilaha iyada bisha in lagu gebagabeeyo laysa saamaxa loogu talagalo ilahay ugu talagalay, ha laysa wada saamaxo. Allah inoo aqbala saamaxaddaas. Waxaan keliya oo jecel halkeena ka salaamo madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa oo aan lahay idinkuna ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan weydiisanaynaa wanaag badan Allahayna siiyo. Sidaynu wada ognay walaalayaal, quluubteenna isu saafiya ayaa barakadu ku jirtaa aan iswada saamaxno. Qof walooba qofka kugu xiga saamax, kii qalbigaaga ka haraaciyayay saamax, aan iswada saamaxno. Saamaxaasaa dawadeennu ay ku jirtaa. Weliba annaga qoladayada mas-uuliyiinta noogu hadal badantina annaga idin saamaxaynaa, annaga idin saamaxaynaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa Marwa Mlaweris, waxaan kaloo salaamayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaan kaloo salaamayaa hogaamiyaasha ciidamada, ciidanka qaranka, booliiska iyo ciidanka asluubta. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka qaaliga ee reer Berbera iyo reer Soomaaliland dhammaantoodba, oo kale ciyaalkayga iyo islaamahayga. Isuduwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenkiisa iyo culimada.